دوميها قبل كساحل وصبح نمد هرساكا تلفيش كسهن كل حد هي حفيز كيسا أي وحى وكهد لي إذا ما صبح نمد هرساكا الصور دو بيجدد كي شوارع لما قال ده بربرا كو أصي بكر دوم وقهد لين برشة كل قام مقال ده بربرا دوميها أي وحى وكسف يي تلا بعض سين قيب كتا هاي حوتين تنبت قلي دا دوميها أو هذا الكيسة سي وتا أي وحى وبيني ورك الشيء يا إن سبب تعيد ما دن دري غير لو جسود دادي أي تهاي أبصلا قابو مدهرة ده سميان لأن يرك عريسان شغالها مدار كي magaalada berbera waxaan si ku sheegayaa anagu mar walba deen nabadgelyada ku shaqeynaa ciidankana waa ciidankii nabadgelyada waa booliskooda iyagaas magaalada gudaheeda ku shaqale waa ciidankii hore u joog jirayna ma aha ciidan cusub oo yimid ma marka een tadiide aan nabadgelyada iska adkeyno maxaa ciidanka meesha loo dhigay maxaa meesha ma taalo een ciidanku shaqadoodi caadiga ahayd bay gudanayaan waa tii maalin lahayd awl horeba baawurta way baari jireen waa habeenkii wanaagii baari jirnay hadii maanta maalin baawurta la eegay waxay sidaan oo la baaray waxa weeyaan awl horeba wuu samayn jirnay goob shaqadii caadiga ahayd routine ka socotay hadii askartu ku yara badatana duu amaankii uu siyaad keenay mushkilad kale ma kale meesha oo taala ma jiro waxaan kala dhib ho meesha ka jiraana ma jiro dhalinyarada shaqo iyo waxa ka hadlayay taana qofku muwaadinka wuu caban karaa halka xafiiska noogu yimaadeen way soo taxeen waa u jawaabnay waxaan ku nidhi wixii aad shaqo ka cabanaysaan wax qarsoonina jiri maayaan si khaldanna wax loo qaadan maayo intaan aanaa u ballanqaaday guddoomiyihii ahaa ta waxaan jirina sheega waa khalad dhalinyaradu waa dhalinyaradii magaalada halkaa markaan ku wada hadlayna iyagana waa ku waajib inay nabadgelyada ilaaliyaan anagoo mas-uuliyaddii dowladda haynana waa nagu waajib nabadgelyada inaan wada ilaashanana meeshay ku jirtaa laakiin caruurteediio abatay uga baqameynayn inay nabadgelyada wax yeelaan marka waxba kuwa kama baqayno anagu inay nabadgelyada wax yeelaan gudoomiyaha oo telefishinka sahan weydiiyey su-aal la xidhiidha halka ay ku dambeysay shaqaalihii madaarka magaalada berbera ayaa waxa uu sheegay in hawshaasi ay weli socoto isla markaana markay soo dhammaato si cadaalada looga qayb qaadanayo anagu halkaa dhalinyarta waxaanu ballan qaadanay wax tuuga loo qaataana inaanay jirin si cad baana loogu iman doonaa berbera si cad baana loo soo shaahin doonaa si cad baana la soo qancin doonaa si cad baana shaqaalaha wixii airport ku baahdo loo qaadan doonaa waana weli waana inoo iman doonaan haddii la xidhaa ciddii ku shaqada lahayd ee airport muxuu ahayay ka shaqaynaysay laamihii hay-adda shaqada iyo maareeyihii duulista ayaa gacanta ku haya waana inoo iman doonaan haddii la xidhaa ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka saaxil axmed maxamed xaashi ayaa waxa uu farin u diray guud ahaanba bulshada gobolka saaxil oo ugu baaqay inay adkaystaan nabadgelyada waxaan u diri lahaay oo waajib oo mar walbana saaran inaan nabadgelyada wada ilaashanno xagga shacabka xagga iyagana aanu iska adkayno waa riyan annagu mar walba dee waanu sii laablaano waanu adkaynaa laakiin inay dadweynaha iyo dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradkuba iyo caqladuba inay nala fahmaan oo inala ilaaliyaan nabadgelyada oo dhinacooda nin walba inta ku waajibsan ilaaliyaan imoo farinu tamay maslax salabaa sidee telefishinka sax baxsane group of cambridge waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska africa baxsane group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsane group of companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estateka ee baxsane group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya ku xidhnow baxsane group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteennu waa baxsane group of companies